بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسول وادا ومسوبير سلمانتو هداي وعصب تاي سبسكرايب كم بدلك نفرو أصحابي سول وادا. رمضان كريم ميرو باجوكتان سلام كودان إلهي أنا قد يقو دادكي سون كودي صلاة دودي صدق دودي لأخبالة إن شاء الله خير ما نتوحانو وادا وحكا لما أهان وبرنامج كيني تحنا أهاي waxaan ka hadlayn maanta waxay tahay ramadaanka cabitaanada la cabo cabitaanka ugu fiican ee aad cabi karto inta aad ku jirto bisha ramadaan insha allah khair. marka uu horeeyso inta badan islaamku way wada suuman yihiin sidan wada ognahay waa waajib qofka binaadinka ee waxa loo baahan yahay maadaama subaxdii hore ilaa iyo maqrabadii ee afkiisa u xirnaa marka uu horeyso inuu ku bilaabto biyaha cad waayo biyaha cad caafimaad ahaan aad u fiican yahay soor asxaabe sidoo kalena in jirka bini-aadinka maanta dhan sunnaa haddii aad ku bilaabdo cabitaan qofkaas bini-aadinkii waxaa ku dhici karo inuu gaas kusoo boodo iyo inay jiro kale ay ku imaado sidaas darteeda marka uu horeyso waa inaad cabtaa biyaha cad marka xigtana waxaad cabi doontaa cabitaanadan soo socda insha allah khayr soo dhawaada ogeysiis ma doonaysaa in ay timahaaga naqdaan timo qurux badan timo madow ah sidoo kale timahaaga ma rabtaa inay ku dheeraadaan haddii ay jawaabtaada haa tahay waxaad isticmaashaa saliidan belafista waa saliid aad iyo aad u fiican aadna ku faa'iido doonto haddii aad qabto agool ama rabu qof walba soo yaqaano haddii ay timaha ay kaa hadayaan iyo haddii ay timaha ay kaa sibsiibmayaan sidoo kale haddii ay timaha kaa jajawaayaan intaas oo dhan waad ugu maarmaysaa insha allah saliida belafista waa saliid aad iyo aad u fiican asxaabteeda qaaliga meel walba joogtiin sidoo kale black oil saliidaasna way aad ay u fiican tahay sidoo kale waxaa lagu hayaa saliida